صاحب ريال ولا ريال سوء ولا أمان أصحاب كهران يوتيوب كنا سهل قرود أوفيشال ولكن سهل اسمه أحمد أما أبو سهل قرود سيدا وطقانا سيدا شريك قرب إذن الله وذي أقبال حتى أمد الصوماليات وأمد أجيب أهدي أهد مارتي وقدرين إليا وحيابها الله صوبانديقو marka waxaan aad ugu faraxsanahay shalay markii aan la wadaagayna barnaamij cusub ku soo barayo waxyaabaha aan hore iga barateen aan idin kala wadaagay jiray channelkayga oo ahaa inaan ka hadlayo arrimaha qoyska iyo lamaanayaasha iyo jacayl arrimaha jacaylka ku xusan ama mid guuleystay ama nolol guuleysatay ama nolol guuldareysatay durtaba waxaa ka falceliyey oo ila wadaagay qisooyin cajiib ah oo qaybtoodna aad u xanuun badan yihiin qaybtoodna maaragtay oo ay yihiin wax lagu farxo oo ku dayasho badan oo saameyn wanaagsan leh iyo kuwa saameyn xun leh oo qofka markuu akhriyo ama dhegaysto uu isbedelayo yani noqonayo maaragtay qof emotionalkiisu isbedelayo qalbi aad u xanuujinaya oo atasha kaaga soo jiidanay marka qisooyinkii layla wadaagay ugu yaraan lix todoba qof baa kasoo falcelisay dhowr qof baa kasoo falceliyey oo qisooyinkii la wadaagay marka waxaan maanta idin dooray inaan ka bilaabo tii aniga iigu adkayd ee aan dul istaagay tii aniga iigu adkayd ee aan dul istaagay intaana qisada bilaabin oo aynan u gudagelin barnaamijkeena fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar channelkeena saarnood official froga ambaleelka markaad muuqaalka daawatana fikirkaaga hoos kusoo qor maaragtay muuqaalkana lexi lana sheekaray asxaabtaada aad ba umahadsantahay waa soo dhawey aad ba umahadsantihin dhammaantii waa idin soo dhaweynaya dadka igu cusub walaalihi hore ila joogayna aad ba umahadsantihin dhiirigelintiinana waa mid aan ilaawi doonin oo aan aad uga mahadnaqayo waxaan gudagelaynaa sheekada sheekadan waxaa ila wadaagay wiil magaciisa yidhi aniga magacayga hasheegin laakiin wuxuu ku sugan yahay meesha ku sugan hasheeg wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Kampala Uganda uu jooga wuxuu ka yimid soomaaliya soomaaliya sabab uu weyni baa jirtay wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyara ah oo arday ah magaalo ka mid ah magaalooyinka waddankeena soomaaliya buu wax ka baranayay buu arday ahaa oo wax ku bartay oo ku koray oo ku barbaaray ilaa iyo maaragtay ka gaaray dhowr iyo labaatan jir ilaa iyo hadda uu ka soo baxay meelka maskaxdeeda sheekada ku baxday ha la hadal markii uu dhameeyey waxbarashadiisii jaamacadda yaa faamilkiisii isaga dhalay waalidkii isaga dhalay iyo waalid kale oo aan ka fogeyno isla waalidkiisa ah oo maaragtay adeerkiis laba walaal ah macnaha gabar ay kala dhalay baa la doonaya in lagu daro wiilka maadaama waxbarashadii dhameeyey waxbarashadii sare u dhamaystay markaa adeerkiisii aabihiis oo wada socdaa u yimid waxaa loo soo bandhigay labada oday inay ku heshiiyeen in wiil iyo gabar ay dhaleen laisku daro waana isaga iyo gabar kale weyna adeertiisa in laisku daro oo maadaama waxbarashadii dameeyey u reer noqdo wiilkii haddii arrintii loola yimiy wiilkii dhagafaarka ku noqotay gabadha waxay ahayd gabar walaashiisoo kale ah oo difaaco oo suuqa naa ka soo fadhiista meelaa oo ragga uu shukaansada xataa uu yaqaano maaratay maarata gabar walaashiisa isaga looga boqobay ahayd oo walaal u yahay marka aabihiis wuxuu ku yidhi aabo arrintaasi way ku adagtaa gabadhaan waa walaasha inaan geena uma malayn mayo dee naag kama dhigan karo walaasha odaygii labadii oday wiilka hareeraha laga galay odaygii waa taqaana soomaalida habaan ama duca doonaa la leeyahay maya annaga gabadhan waa walaasha waa lagu dhisayaa waa laydin xoolaynayaa faamilka idinko dhan baa faamilkeenna ah innaga reerkeenna ubadinaynaa baba wax waa garanaysaa dhinacyadaad uga maray wixii lagu akhrin karo baa lagu akhriyey wiilkii haddii lagu akhriyey wiilkii isaga oo waalidkana diidaya inuu niyad jabiyo laakiin aan ku faraxsanayn oo xataa sheegay inuu xiriir kale leeyahay oo gabar kale jecel yahay maya iyadana waa lagu dhisayaa gabadha kalena waa lagu dhisayaa maa afar baa lagu baneeyay xariifu baa laleeyahay waqtiga markuu yidhi anu gabar kalaa jeclahay ha tana waa walaashaa waa lagu daray deeq guriga ka bilaabataa gabadhan markaa lagu dhiso qay kalena markii ay ku kala kacdo la imo waa lagu dhisayaa balanka waxa dumbi ka socda eeg wiilkii
معناها وحا كدع ولا لا بلابو تايلر با كدع ضي ا ابو سيتشا تشو او اك سيرو ارو شيكر او يغ سو قريبا ان ايدو كشيغيا وقت ان وخي لا اي سو شيغيا ان غوبليا ا او ا سيده هي ليغا داهي ان غوبيو حتي ا وخال دار ايغان لا هذا ديبا ديسن دورتا طبعا ويل كي سو تريبا ان ماشي ما شيغ دورو لكن هو ادنيش ان افتنبالا تشوكتو وطالي كتايميش تشوكتو ناشيغو لكن الشيء ده كي أصوم عليه كتير مركب يا رواد اللي كنت داريني أروس تشوب وحتى ده قبل وحتى مركب هريت وسيد سوكل كاهد ولو أفضل سوتها كان صناعة استان وما يسوي صناعة ما هي قبل وحتى يا رواد الفيولين كله يوم يا رواد يا مركب كله من يسي وأيدي دكتور من كله ما تحرير لا هاي بده سيد معقول كا لكن شكله كم شفته لكن واحد كم شفت شكله كمان حتى إنه هاي قفة هذي قا قفة أنت ممكن أحسن قول كم مركها هاي وين مركها أنا والله ويل كي كمان والله سوء إساي ويل كي كمان هدي له سوء إساي وقت كوا ما كتب كمان يور بيع طاي يور هذا يع طاي ويل بيع شيء adu kaso wareeg sanad isdeed bilood kadib wiilkan sidaan shaqo ay ku sheegayba wuxuu lahaa xiriir gabar ay school iyo laa isla blaare wax barashada la heer taa aleeyo su'aalaha qorshaha baa inay isku soo oo xataa waalidka markuu ka diidmada u diiday sabab u ahayd oo qorshaha iyo balan ay wada lahaayeen muddo dheer marka markii uu sanad iyo isdeed bilood ah oo gabar ay qabay waati waalidka ee dhahay waxa kala ka keenay afar bal ugu badnay waa lagu sayay oo tahay wiilki de gabadhi baaliyo ma soo faaray wax barashada ama isay ee sare wax barashada sare gabadhi isku eeshay ahay wax barashada ilaa hoos la qoray wada socday iyadoo wax barashada wixii waxa saaray soo ama isay xilli balantii baa la gaaray oo ahayd inay mustaqbalkooda ay intii talaabo kale qaadaan oo ay maartay maadaama wax barashada dhameeyeen ay nolosha ku midoobaan wiilkii gabadhii uu balanta ka qaaday oo jacaylkiisa ahayd oo ilaa yaraantii ilaa maartay dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacad intaas oo sano isu sabrayaan xiriir lahaayeen buu wiilkii yiri hala ii doono maadaama tan aad shalay itraahdeen anigu aan walaashay aad itraahdeen xaas ka dhigo aan idinka yeelay aabo iyo adeero anna gabadhana wataa waataan idiin sheegay halaybiso hirgirig baa laga geliyey waa la meel war waa akhlaaqintahay gabadh yar baa qabtaay waa kano nejisiyo meel fariiso gabadh hal lugbiba ku haysaay maxaa war shalay hadda idinka ila soo doortay oo tan anigu ma doonin oo idinma weydiisa oo idinka igu jajugay oo hadda waa habaar iyo ducoy waxbaad kala dooraysiisay idinkana ixtiraamaye tanna balantii bay joogtaa xilligii gabadhii مستقبل كي كتبه يلا هيبي جوت هاي عليك صلاية أو ما أعرف وح كتبت ما دام تن بدك صلاة اللي كي يلا تن أنا كي يلا ولا جديد هدي اللي جديد ويل كي اسمه جديد مسي ما وحي لك عن كي صلاة يدوم كو عاد لا كشيء هذا كم بحر يا بالك هذا لا كشيء صلاة هذا كم بحر أنا ما أعرف إذا ما هي حرني مركا قبل يبو أدوبو wiilki la baxsaday maadaama waalidkiisa uu saraalo u ahayn wiilkii gabadhi loo doonay maadaama ay xiriir badan lahaayeen oo waqti dheer ballan ay lahaayeen jacayl badan iyo isfaham badan iyo mustaqbal badan iyo riyooyin badan ma ay iswada saasaarayeen muddo dheer wiilkii gabadhi waxaa la yidhi oy saar ma suurtagalaysa soo maaha aanu xadka ka baxno waxaa laga soo baxay xuduudka waddanka xuduudka saa laga soo baxay key meelahaasaa la yimi Nairobi hadii la yimi Nairobi family waxa joogay iyadana waa lagu lahaa waaye gabadha iyo wiilka la kala la saafiyo ama laga kala qaado adigu markay ka shaqeeyaan Nairobi na waxay imaadeen meesha la yiraahdo Kampala oo caasimadda wadanka Uganda bay imaadeen halka markay imaadeen gabadhi ina aktiviis ahay masayrkay masayrtay way xanuunsatay sida ay isaga miday xataa inay iyadu isdishay inay xanuunsatay ma hubo laakiin sida loo soo sheegay waxa weeye iyo inay loo sheegay xataa oo ilaa leen wada kale baxsad ka abaanahay ma ogi wax jira buu yiri laakiin gabadhi waxay soo gaartay mirtay ee imaatay gabadhi
in aad hirtiis ahay oo cunuga u dhashay oo labada sano ku dhawaad ay isqabeen in tii ilaahay u timi oo maseerkii wixii intii maskaxda dhiig ku furmay ee xaaladda adkeeda faamilka ay labada dhinacba ka gashay inay dhibatay baa warku ku soo gaaray. Marka wiilkii ruuxadiisu wuxuu dareemayaa culays aad u badan oo wuxuu leeyahay sababta anigaa leh haddana wuxuu leeyahay waalidkii baa leh. Marka arrin barnaamijkani waxa weeye waa laba siyaabo. Wuxuu wacyigelin u yahay inaan ilmaha laysku khasbin markooda hore oo laba qof oo walaalo ah ama laba qof oo hadday doonaan inayba qaraabo ahayne laba qof oo aan warba iska hayn oo iyagu isdooran inaan meelba isugu xirayn oo qofka xorriyadiisa ilmaha ama qofka dhalinyarada ay qaangaarka ah la dhaho maxay kula tahay sida haddaa hataa aad u jeclaysato wax la jeclaysato usoo bandhig adigoo aan go-aan qaadan waxaad tiraahdaa aabe ama hooyo arrintaasaad jeclaystay inaan wiilkaa guursato ama gabadhaa guursate sidee u aragtaa maxaa meel ku yaal maxaa xiriiroo leedahay maxaa mustaqbalkaa qorshaysatay ha hadduu ku dhowraan ifraaq ahay haad mahaye imeelay ku dhahaa labada maarata qofkii kalena sidaasoo kale loo weydiiyo markaa hadday suurtagal tahay laysku daro laakiin laba qof oo midba meel ujeedo oo midba jid gaara saarnaa haddii jid aad idinku samayseen oo dhexe isugu keentaan labadii qof oo mashaakil ka yimaado anigu eeda waxa saaraya waalidka waa fikirkayga ka hadlayaa waa khaldanaan karaa anigu bini aadam baan ahay. Marka wiilkaan walaalkeena soomaaliyeed hadda waa baxsan laba wax baa baxsan buu leeyahay waa mare isagaa dambi la saaraya oo waxa la leeyahay sababtaaday u dhimatay in adeertaa sababtaaday u dhimatay oo waddankii iyo meeshuu ka yimi deegaanku ka yimi weji uma yaalo waa tan labaade jacaylkiisii uu ku lahaa dunidan buu baxsan leeyahay oo waalidkiis weliba iskaba dhaaf gabadhaa yarkeeda gabadha yarkeeda intaan la gaarinba waalidkiis baaba ka soo horjeeday maadaama hore iyagu gabar u khasbeen in adeertiisa uusan doonayn gabadha dhibata horta ilahay u haystaan leenahay ixtiraam baan u muujinaynaa oo u haynaa iyaduna wax dambiya ma lahayn hadday isaga sababsatay xataa arrintan guurka lala guursaday sababsatay iyo haddii xanuun degdeg u yimi oo kaleba labada midna eed kumaysan lahayn ilahay u naxariisto dambigeedan ilahay dhaafo laakiin eeda waxaa saaraya labada nin ee odayaasha ah ee labada qof kala dhalay wiilkan iyo gabadha baan anugu eeda saarayaa wiilkan wuxuu ka dhaweeyay ballankii uu ka qaaday gabar soomaaliyeed oo walaashiisa oo xiriir la lahaa iyo jacayl intaa dheer oo ay soo wada mareen macnaha waxaan oran jiray berigoora dhalinyarada kaalidooda isu soo xabeen ya laba qof oo isu soo jilma murxay oo jiiro walba iskala laabtay oo ballantoodii ka dhaweeyey oo maalintii mustaqbalkoodii bislaaday go-aankoodii ka dhameeyey baan u arkaa weyna saxayn ilahay barakeya reerka soomaaliyeed cusub baan leeyahay waalidku iyo mustaqbalkoodii nooc kastuwaha way soo qaateen marka dhalinyarada yaa mustaqbalka lagaga ciyaarin hadda gabadhaas way dhibatay oo waqtigeeda intaa ku ekaa baan leeyahay laakiin waxaa sababta anigu aan sababsatay waxa weeye ku khasabkii iyo isukeenkii labada qof oo labada dhinac u kala jeeday oo ay reer ku noqotay kadibna mashaakilkii ka yimay saamayntii saamaynta tarnayd ee arrintaas yeelatay gabadhaas sababsatay ilahay naxariisto. Marka waxaan weydiinayaa daawadayaashayda ku xiran janaalkayga fikirkiina hoos usoo qoraa yaa arrintaa muxuu wiil horta wiilku wuxuu rabaa in laga shaafiyo inuu wax un qalad ah ku leeyahay arrintaa oo gabadhaas isagu eeb ku leeyahay iyo manaa waxa inuu niyad samaado sida wuxuu arrinta iloola wadaagayo inuu niyad samaado rabaa oo uu arkona fikriyan fikirka caamka ahi meesha ku bato. Marka aniga ka shaksi ahaan ka sahal ahaan waxaan eeda saaray anigu waalidiintii labada wiilka iyo gabadha gabadha marxuumada ay dhimatay iyo wiilkan isku daray maadaama wiilku xataa uu sheegay iyadoo aan meher iyo waxba dhicin inuu gabad kale isjecelyihin oo xiriir la leeyahay oo ay isla ardayda iyo meel kasta isla soo marayn oo ay ballan leeyihiin oo rabo inuu gabadha guursado oo misnaa qiil looga dhigay aad nin ragaa tahay saddex iyo afar baa naga kuu dhisanay ya marka idinkaa maarata asxaabteeda ku xiran jiraalkayga fikirkiina hoos kusoo qora asxaabta cusub soo dhawaada subscribe hala saara janaalka like iyo comment adduuno share gareeya sidii aan shalay idinka codsaday ama idinku soo bandhigayba aan dhehe
nambarkii marka sta nambarka wadi soqoraya oo comments ka idinku soqoraya ama muuqaalka hoosti saldhigaya nambarka aad qasooyinka kusoo gudbinaysaan waa kan halkan ku jira idinkaas kale waa public anugu nambarkay khaaska waan haystaa telefonkaan ku jira marka ila soo wadaaga qasooyinka noocaas oo kale aad rabtaan inaad gudbisaan wacyigelinna way tahay oo wacyigelin way tahayo berri ka maalin arrin degan ahayd bay ka hortagaysaa oo waxaan ka wacyigelinaynaa waalidiinta inay degdegin oo ku degdegin laba qof aan isdoonayn inay iyagu isku daraan inay arrintaa ka joogsanaa waalidku waalidiintu aad baan maaragtay arrintaa uga digayaa oo labada qof horta xorriyadooda iyadoo aan la oranayn dee haddana qofka maaragtay isagoo aan xorriyadii aad ah oo aan midaan isagu ahayn la siinayn haddana tan shaksiyada ay uu leeyahay horta isaga hadla weydiiya qalbigiisa waxaa ku jira maskaxdiisa maxaa ku jira muxuu u qorsheystay muxuu qorsheystay mustaqbalkiis xagee u jeedaa muxuu ka jecel yahay qofku haa markuu caawimaad u baahan yahay oo guul ka yaraado iyo haa waa arrintaas talo iyo tusaalaba iyo tabarba waa laga geysan karaa laakiin qof urdan ah oo waxbarashadiisii ku guulaystay ka soo baxay wixii isaga markaa dhalinyaranimo laga rabay oo maanta taagan xilliga isagu jahayn lahaa mustaqbalkiis in isagoo maaragtay bas watay la hordhigo gaari dawriya la hordhigo waxa weeye waa waxaan haboonay marka aad ba mahadsantihiin aad baan isalaamayaa xilli muhaydin wacnaado waa walaalkiisa cismaan kamed meeshaa ka daawanaysaana waa kanaalkiisa sahal qardood official kulanti dambe oo wanaagsan iyo ismaqal aragga dambe oo wanaagsan aad baan isalaamayaa xilli muhaydin wacnaado.